maanta lagu caleema saaray magaalada Hargeysa Sultan Maxamed Siddiq Sultan Jaamac Ismaan oo ka mid noqonaya madaxda dhaqanka Soomaaliland kadib markii uu dhawaan geeriyooday aabihi ahna munaasabadan lagu caleema saarayay sultaanka ka soo qayb galay siyaasiin hoggaanka dhaqanka haween iyo marti sharaf tira badan ugu horeyna Salaadiin iyo siyaasiin madashani lagu caleema saarayay sultaanka ka hadlay waxay alle uga bariyeen in Ilaahay ku asturo mas'uuliyadani asti waxa la isu daa saddex baas darada dila gudoon jilix san iyo gacan laaban iyo gareexo labadaba ilaahay ka qoriyo sultan waxaan joognaa waqti iska adag waqti xasaasina way isugu jiraa waqti abaareed bay ku jiraa dadka madasha joogaana way fara badan yihiin waxa weeye sultan maxamed sidiiq sultan jaamac usmaan waxaan leeyahay anigu wax kale ugu ducayn maayo horta aniga reer cabanay dhalay cabanay yaasuf ay dhalay waxa weeye in hooyaday walaalmay lahayn aabaheedna walaalmuu lahayn wada waxay ahaayeen midh midhan marka aniga sacad muuse way wadaabtay ee horta waa ii ducayn doontaa midna alkalaamu maa qalla wadalla baa la yidhi asmaa allah alxusnaa cuqaasha malaha qaybta wagarta ugu barateene maasha alladan bilaabaya asmaa allah alxusnaa baan ugu ducaynayaa gabay baa loogu ducaynayay huwa allahu aladii laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus alsalaam almu'minu almuhaymin alcasiis aljabbaar almutakabbir alkhaaliq albaari almusawir alghafaar alqahaar alwahaab alrasaaq alfataaxu alcaliimu alqaabidu albaasidu alkhaafidu alraaficu almucisu almudilu alsamiicu albasiiru alxakamu alcadlu aladiif alkhabiir alxaliim alcadiimu alghafuuru alshakuuru alcaliyu alkabiiru alxafiidu almuqiitu alxasiibu aljaliilu sultaanka yar ee aad maanta caleema saarkiisii noogu yeedheen waxa la idinka rabaa sidii raggii horeba idiin sheegay qabyadiisa oo dhan inaad qabataan waxa alla waxaa ka qabyaa xagga arrinka xagga adduunka xagga aqalka xag kasta oo dee qabyo ka yahayna inaad ka qabyo tirtaan baa la idinka rabaa idinna waxaan idin leenahay sidaa sharafta leh ee aad ummaddii ugu yeedheen eed markhaatiga nooga dhigteen berrinta wax dhalliina yaa sultaan jaamac uu jiray uu saldaladda haya sultaan sidiiqna wuxuu ahaa ninka had iyo jeeraalada la socday aabihiin buu ahaa saa awgeed tii dhaqanka iyo tii cilmiga ahayd labadiiba wuu wataa waana nagu garabgaraynay saldaladduna waa dhaxalka dhaxaltooya ayuu ka soo galay waana la soo xuleen reerku markay tashadeenna waxay soo xuleen inuu isagu noqdo sultaankii dhaxaltooyada halkaa ka sii wadi lahaa waxaan ugu ducaynaynaa ilaahay idinka inuu noqdo suldaankii kora ee kobca ee dalka iyo diintana waxu tara maayo suldaanka oo dee suldaan da'yar ah waxaanu ilaahay uga baryaynaa oonu idinkana idin leenahay noogu duceeya noogu duceeya in uu noqdo suldaan dee noo qalma oo talada reerka ajiiba oo sida u wanaagsan ee dadka laysugu wado isugu wada noogu duceeya oo wajiyo badan oo siyaasad gashay oo weliba dariiq